shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa soo dhaweeyay qiimo dhimistan lagu sameeyay korontada magaalada Laascanood, taasoo markii hore ahayd 0.8 haddana laga dhigay 0.5, waana kuwan qaar ka mid ah dadweynaha oo ka hadlaya dareenkooda islamarkaana soo dhaweynaya qiimo dhimistaasi. Qiimo jabinta ay samaysay bonti aidka halkii ahayd ka dhigtay bonti 5-ka, meheradahana ay ka dhigtay bonti 3. Dan yarta ah aad baan u soo dhaweynaynaa 100%, waxaanu leenahay waxaanu soo dhaweynaynaa shirkadda Lasco oo qiimo dhimis ku samaysay laydhkii. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Shirkad kaloo meesha ka shaqeyso laydhkii ma jirto, aad baad u mahadsan tihiin. Ku soo dhawaada, waad iyo aad baa dadweynuhu idiin rabaa oo idiin soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadcelinaa shirkadda Lasco oo laydhkii qiimo dhimis ku samaysay. Waa idiin mahadcelinaynaa mar haddii aad wuxuun dadkii ka dhinteen taas waa taa. Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaanu halkan aad u soo dhaweynaynaa daanu nahay cuqaasha gobolka Sool. Shirkadda Lasco weliba wasaaradda macdanta iyo tamarta oo iyadu maalintii horena ballan qaaday inay kolontada ka jibin doonto wasaaradda macdanta iyo tamarta, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda Lasco oo iyaduna qiimo dhimis ballaaran samaysay 0.5 maantiin. Shirkadda Sool Power baan u mahadcelinaynaa. Haddana shacabka reer Sool waxaan leenahay halkaad meheradaha gaadhsiiseen deena gaadhsiiya. Waxaan leenahay markii hore hadday ahayd bonti aad iminkanaad bonti 5 ka dhigteen, halkaa ka sii wada. Waxaan leenahay hambal iyo horto gobolka Sool maxay ahayd toy, waayo layrku bulshada caqabad buu ku ahaa, ama xaafadaha ama meheradaha. Dadkuna maxay tahay shirkadda Lasco dad waa dad reer Sool ah. Waxaan lahaa talo goorma unbay hoos u eegayaan oo gobolkooda iyo shacabkooda oo ay qiimo dhimis u sameynayaan. Maasha Allah, saaka waan hambalyeynayaa. Wariga farxad badan ma jiro inay shirkadii ka dhigtay halkay bonti ayrka ahayd maanta bonti 5, laakiin waxaan leeyahay halkaad shirkadaha meheradaha ka dhigteen bonti 3-ga, xaafadahana bonti 3-gana loo ka dhigay. Waxaan nahay shacabka reer Laascanood, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa qiimo dhimista shirkadda Sool Power ay u jebisay shacabkii reer Laascanood. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Dhaar ahaan reer Sool, gobolka Sool, ee korontada la jibiyey oo lagu sameeyey qiimo dhimis, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax shacabku u baahnaa, wax loo baahnaa weeye. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa korontada inoo lagu sameeyey qiimo dhimista aad iyo aad u ballaaran oo aan hore loo samayn. Shirkadda Sool Power aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool, aad baan u eegnay xaggeeda, oo hore qiimaheeda aad baan u eegi jirnay. Maantana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadkeeda ay u fidisay bulshada magaalada maadaama. Bismillaahi raxmaani, waan soo dhaweynaynaa qiimo dhimista lagu sameeyey layrka shirkadda. Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay, waana qodob loo baahnaa in bulshada wax looga qabto. Siiba ummadan dadkan dhan danyarta ah ama guryaha ama ganacsataha ahaadeen, shirkadda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda sicir bararkaasoo ka mid ahaa korontadu, arrimihii dhibaatada bulshadu ay ku qabtay dhaqaale xumada iyo duruufta dadka haysatay, mar haddii ay noo jabiyeen laydhkii waanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay baana mahadlana, waanu mahadnaqaynaa gaar ahaan hay-adda wasaaradda ee iyagu lacagta siiyey shirkadda ee ugu maxaadhaa ku maalgeliyey ee kor ugu soo qaaday dhaqaalahooda sababay inay naga jabiyaan shirkaddana. Waxaan u leenahay in badan baan ku jiray sixir bararka, iyadoo dhaqaale xumo iyo duruufi dayarta iyo bulshada ay haysato jabinta aad jabiseen. Maanta waanu idinku taageerayna, waanu idinku soo dhaweynayna. Cabdiraxmaan Cabdi Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.